dawladda suudaan oo baabisa sharci diid ee jiritaanka israa'il golaha wasiirada dalka suudaan ayaa taladii shalay ansixiyay qaanuunka dalkaasi ka jiray muddo 36 sano ah kaas oo mamnuucay xidhiid dhexmara suudaan iyo israa'il go'aankan ayaa wadada u xidhay hagaajinta xidhiidka diblomaasiyadeed mid ganacsi oo dhexmara israa'il iyo suudaan waxana weymanaya bilooyin kadib markii ay labada dhinac kala saxeexdeen heshiis nabadeed suudaan ayaa ku biiraysa dalalka imaaraadka carabta bahrayn iyo marooko kuwaas oo nasaxay sharciyada dalalkooda u diiday xidhiid ay la sameeyeen israa'il sanadkii hore dalalka masar iyo jordan ayaa ahaa dalalka kaliya ee carbeed ee aqoonsaday israa'il walihii dalal badan oo carbeed ayaana israa'il u aqoon dal jira wahaboon maxamed xaamud wararka horeyaal